xildhibaan maxamed xuseen jaamac raab oo ka mid a guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada somaalilan ayaa golihiisa u soo jeediyey inay si dhow ula socdaan dooda ay maanta golaha baarlamaanka ingiriisku ay ka yeelanayaan qadiyadda aqoonsiga ee somaalilan, kaasoo uu golahooda horgeeyey xildhibaan gavin williamson oo hore xil wasiirnimo uga soo qabtay dowladda ingiriiska. Xildhibaan rambo waxa uu sheegay in somaalilan u qalanto inay caalamka ka hesho aqoonsi buuxa maadaama ay buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan. Waxa uu xildhibaan raabo ku bogaadiyey xildhibaan gavin dadaalada uu wado ee aqoonsiga ugu raadinayo somaalilan. Xildhibaanka ayaa golihiisa ka codsaday inay si rasmiya u soo saaraan hambalyo ay u dirayaan xildhibaan gavin. Mudane guddoomiye mudanayaa, marka hore waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mudane gavin williamson oo ah xildhibaan si dhow ula socda somaalilan. Waxaan ku hambalyanayaa dadaalka uu sameeyey iyo tallaabada hore socodka ah ee uu qaaday xoojinta xidhiirka labada waddan. Mudane Gavin Williamson oo hore isagoo ah wasiir gaashaanniga ee dalka Ingiriiska ama xoogayaha difaaca Ingiriiska ayuu Soomaaliland safar ugu yimid. Waxa uu xoogaal dhow u yahay horumarka daldhis iyo dowlad dhis ee aynu gaarnay 30 sannadood u dambeeyey. Mudane guddoomiye mudanayaal, qaranimada ay shacabka Soomaaliland gaareen oo ah mid buuxisay dhammaan shuruudaha sharciga caalamiga ee u dhigay dowladnimada, waxa uu u qalantaa inay hesho aqoonsiga kasoo daahay. Mudane guddoomiye mudanayaal, ka guddi arrimo dabadeed ahaan waxaanu si dhow ula soconnaa dadaalada ka socda meelo badan oo ka mid a dunida oo ay xukuumadda iyo shacabka qurbajooga Soomaaliland ka wadaan si loo helo xiriir wanaagsan iyo ictiraafka aynu baadi goobanno. Mudane guddoomiye mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka mid ah shacabka Soomaaliland qurbajooga, gaar ahaan Ingiriiska, iyo saaxiibada Soomaaliland ee Ingiriiska ee dadaalada laba kacleynta ah ka bilaabay raadinta iyo kamara dhalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane guddoomiye mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa inaad igu raacdaan inaynu si rasmi ah u hambalyanno oo isu garab taagno dadaal ka socda Ingiriiska iyo dooda uu mudane Gavin Williamson maanta soo dhigi doono qaxalka baarlamaanka Ingiriiska. Waad mahadsantihiin. Dadaalada uu ku wado in uu aqoonsi ugu raadiyo Somaaliland iyo dooda uu horgeeyey golihiisa baarlamaanka, hadalkan xildhibaan maxamed xuseen jaamac raambo ay ka soo yeedhay ayaa ku soo aadaya xilli maanta baarlamaanka dalka Ingiriisku ay dood ka yeelan doonaan aqoonsiga Somaaliland. Dalabkaasi uu horgeeyey xildhibaan Gavin oo horena u soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee Ingiriiska. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.